الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa casharadii dugsiga Golden waa darsigii tarbiyada ardayda waxay noogu joogay oo soo dhameystirnay cutubkii toddobaad. halkan waxaan ka geli doonaa cutubka sideedaad. cutubkii aan ka soo baxnay axkaantii buu ahaa ama fiqigii ayaa buu ahaa. halkan waxaan ka geli doonaa cutubkii seerada. waxaa ugu horeeya Sayyidatu Khadija. shaqsi ahaanteeda ayay nala barayaa. casharkan wuxuu ka hadli ka warrami doonaa Sayyidatu Khadija, magaceeda iyo sharafta ay ku lahadahay nasabkeedu. waxaa ka warrami doonaa waqtigii jaahiligii sidee bay ahayd. waxaa kaloo ka warrami doonaa islaamista islaantay Khadiija radiyallahu anha. waxaa kaloo ka warrami doonaa fadaaisha ay leedahay. waxaa kaloo ka warrami doonaa xubun nabiyyi sallallahu calayhi wasallam Khadiija, Khadiija nabigu siduu u jeclaa sallallahu calayhi wasallam. waxaa ugu dambaysiin doonaa insha allah wafaatu Khadiija waqtigii geeriyootay. intaasuu casharkeennu ka kooban yahay, waa casharka ugu dheer casharadeenna. marka Sayyidatu Khadiija ismuha, magaceeda, wa sharafa nasabiha, iyo nasabkeedu sharafta u leeyahay. nasabkeeda waa nasabka ay u tirsanayso. ismuha, magaceeda, wa sharafa nasabiha, iyo nasabkeedu sharafta u leeyahay. magaceeda haddii lagu horeeyo tirsiinteeda, hiya ummul mu'miniin, mu'miniinta hooyadoodu weeyaan. wa azwaajuhu ummahaatukum, buu ilaahay quraanka ku yidho. aswaajtii nabigu sallallahu calayhi wasallam dadka muuminiinta oo dhan hooyooyin bay u yihiin, hooyooyin bay u yihiin. hiya ummul mu'miniin, waa muuminiinta hooyadoodii ugu horeysa weeyaan. as-sayyidatu Khadiija bintu Khuwaylid bintu binu Asadin binu Abdul Uzza binu Qusay al-Qurayshi al-Asdiya. waa tirsinteedii. marka rasuulku waxay ku kulmayaan Qusay, bay ku kulmayaan oo ay soo yimaadeen Khadiija bintu Khuwaylid binu Asadin binu Abdul Uzza binu Qusay al-Qurayshi al-Asdiya. wa ummuha, hooyadeed waxay ahayd Faadimatu bintu Zaa'ida binu Jundubin. hooyadeed Faadima loo odhanayo hooyadeed bintu Zaa'ida bintu Jundubin. wa kaanad waxay ahayd Khadiija, wa kaanad waxay ahayd min acraqi biyuuti Quraysh, min acraqi, kuwa ugu asalsan biyuuti Quraysh. Quraysh guryahooda, guryaha ugu asalsan bay ka mid ahayd. yacni dadka nasabkoodu asal ka yahay ayaaba ahayd. wa kaanad waxay ahayd min acraqi biyuuti Qurayshin, Quraysh degaankooda dadka ugu asalsan bay ahayd. nasaban xagga nasabka, wa xasaban xagga wanaagga, wa sharafan iyo sharaftaba. intaaba dadka ugu asalsan bay ahayd. waqad nashaat, waxay ku barbaartay cala takhalluqi, inay ka dhaqan yeelato bil akhlaaqi alxamiida, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq la mahadiyo ayaabay dhaqankeedu ahaa. waqad nashaat, waxay ku barbaartay cala takhalluqi, inay ka dhaqan yeelato bil akhlaaqi alxamiida, akhlaaq wanaagsan oo la mahadiyo. wa kaana, wuxuu ahaa min sifaatiha, sifadeeda, alxasmu, go'aan bay lahayd, qof go'aan leh oon walaac iyo waxaa lahayn bay ahayd. waalcaqlu, caqlina way lahayd. waalcifa, dhowrsoonaan bay lahayd. yaltaqii, waxay ku kulmaan nasabuhaa, nasabkeeda, binasabi nabiy, nabiga nasabkiisa waxay ku kulmaan, abtirsiinteeda iyo abtirsiinta nabigu waxay ku kulmaan fi jaddi alkhaamis, awowga lixaad, fi jadil khaamis, awowga lixaad ku kulmaan. oo waa kan xaggana soo sheegno Khadiija bintu Khuwaylid binu Asadin binu Abdul Uzza binu Qusay, binu Qusay ayaaba ahayd. waaye yaltaqa, waxay ku kulmaan nasabuha, nasabkeedu, binasabi nabiy sallallahu calayhi wasallam, nasabka nabiga, fi ljadil khaamis, awowga shanaad, awowga shanaad ayaabay ku kulmaan. fi jadi lkhaamis, awowga shanaad bay ku kulmaan. fahiya aqrabu ummahaati lmuminiin, fahiya Khadiija
aqrabu ummahaati almu'miniin ummahaatka mu'miniinta ta ugu dhaweeyaan ila nabiga sallallahu alayhi wasallam nabiga iyada ugu dhow xagga tirsiinta oo ummahaatka kale aad tirsiinta nabiga de halkaa kuma yaan soo gaadhaynin in de quraashaan maartay ama carabahan ay soo yimaadeen mooyane laakiin khadiija awuuga shanaad ku kulmayeen awuuga shanaad ayaa ku kulmayeen fahiye iyadu aqrabu ummahaati almu'miniin mu'miniinta hooyooyinkood ta ugu dhaweeyaan ila nabiga sallallahu alayhi wasallam وهي خديجة أول امرأة قبرتي وغوري سويانو تزوجا وغرسد النبي صلى الله عليه وسلم ومركي وغرسدي سيرادة واتكو عركتين رسولك عليه الصلاة والسلام شريل لبا تنجربوها إيادونا أفر تنجربها إيال كان إياد عودة الشيء نبي صلى الله عليه وسلم وبدك رسولك وحا ينتضبا إبراهيم مركا لقرر يابا لحدك لخديجة على الشيء wa Zainab Umm Kulthum iyo Fatima iyo Abdullah iyo Qasim inta ayada dhashay Ibrahim baa laga reebay way awwalu marata wa gabartii ugu horeysay oo tazawajaa guursado wa awwalu khalqi Allahi khalqi Ilaahay tii ugu horeysay bay ahayd oo aslama soo muslimta bil jamaa al muslimina iyada oo wari wax dad oo soo muslimay imaan jirin nabiga kaleey salaatu wasalaam halka waxaan ka garanaynaa markii isagoo qaara xira jooga uu malaa'ikul jibriil u yimid wakii nabiga kulaa iqra nabiguna wakiila amaana bi qariin ana waxa ma akhriyo markii dambe wakiis uu akhriyay iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka alakram inta markuu akhriyay nabigu waa yimid isagoo gariiraya khadiija markuu yimid wuxuu ku yiri doodooba kadib markii dambe wuxuu uga waramay waxyaabuhu arkay waati dhiri gelinaysay ee kulahayd kala walaa yuqsi kalaahu ilaahay waxba ku hoojin maayo adigu waad martidaad u maartay soo dhaweysa dadka wanaagaad soo yaad marta amarta kadib waati kaxaysay waxay u geysay inana ilmaadariyihiin oo oday weyn ahaa waraaqo birno fuloodanay ayaaba u geysay oo ila kitaabkii ahaa oo kutubti hore haystay kadib waa uga waramay waxyaabuhu arkay waakii markii dambe kulahaa ka ku yimid waa naamuska khayr wadihi jibriil buu ahaa laakiin waqtiga lagu soo diray hadaan gaaro waan ku gargaari doonaa kadib markaas ayuu rumaysayba markii ugu horeysayba iyadoo ay rumaysay wa awwalu khalqi Allahi khalqi Ilaahay tii ugu horeysay weeyaan oo aslama muslimata bi ijma' almuslimina muslimiintu saas ku ijma'aan as-sayyidatu khadija fil jahiliyyati waqtiga jahiliga sidaba ahay في الجاهليه وقت الجاهليه وقبل لقاء رسول الله رسولك انت يان كل من كانت وحي سيده خديجه رضي الله عنها امراه قبر بها هي ذات مال هنتله وتجاره جناح سبيل هي رابحه اد مارتي جناح سيداسي معاش بدل سو صاروا وكانت وحي هي تستاجر الرجال رقي كريسن جرتي لتجاره يا جناح سيده وكرين جرتي ragga ayaa baadhinaysa ganacsigeen qaad waxaad geysaa Shaam alaabta iibi alaabta ay soo iibi dadka ayaa baa u shaqeyn jiray li tijaraha wa tabacathum waxa u dir jirtay biha ganacsigeeda waxa u dir jirtay ila Shaam magalada Shaam bay u dirisay hiya umm almu'minin as-sayyidatu khadija bintu khuwaylid bin asad bin abd al-uzza bin qusay al-qurashi al-asdi wa ummaha hooyadeedna Fatimatun bintu Zaida bin Jundub bin Bayy wa kanat wahay Khadija min aqraqin kuwa ugu asalsan buyota qurayshin quraysh guriyooda nasaban xaga nasabka ya tirsiinta wa hasaban xaga maartay wanaaga wa sharafan ya sharaftaba wa qad nashaad waxay ku barbaartay ala takhalluq inay ka dhaqan yeelato bi akhlaaqil hamida akhlaaq dalam mahdiya wanaagsan akhlaaq wanaagsan beelad dhaqanku waa wax fiican inuu qofku dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiyo haddii imika diinta qaanood bila akhlaaq tahay diinta waxba ku tirmayso diintu waxay ku fiican tahay marka akhlaaqdina raaciso oo qof akhlaaq wanaagsan soo dhaweyn la tahay ayaaba wanaagsan oo xadiiska nabiga kaleey salaatu wasalaam markuu ka waramayay dhaqanka wanaagsan inuu yahay waxyaabaha miisaanka aakhara la mid isku miisaamo qofka inaad qof tahay dabeecad wanaagsan dad isku dhaweyn leh inaad tahay haddii laakiin dabeecad xun tahay diintina kuma dhaqan kareysid markaa wakaana wuxuu ahaa min sifaatiya sifadeedu alhazm go'an
والعقل عقل بي لهيد والعفة دورسانان بي لهيد يلتقي وحي كل ما نصبها أبترسين تيدا بالنسب النبي نبي أبترسين تيدا وحي كل ما في الجد الخامس أهوغا شنات أيا بي كل ما فهي يضو أقرب أمهات المؤمنين أمهات المؤمنين أزواجة النبي صلى الله عليه وسلم سقال كي كلا يدا وجود دويت إلى النبي صلى الله عليه وسلم النبي حق أمارك تي أبترسين تيدا وجودو way awl imraatan gabadh waa tii ugu horeysay oo tawasawajaa uu nabigu guursado intay ay la joogteen dumar kale rasuulku ma guursanin sallallahu alayhi wasallam intay wada joogeen khadiija khadiija markii ay geeriyooti kadib ayaa dumar kale uu nabigu guursaday wa awl khalqillaahi khalqiga ilaahi tii ugu horeysay weeyaan oo aslama muslimta bijmaac muslimina muslimiintu saasay ku jamaaceen asayidu khadiija fil jahiliyyati waqtiga jahiliga sidaba ahay في الجاهلية وقت الجاهلية يو قبل لقاء رسولي رسولك أنت يا كل من كانت وحي هيد السيدة خديجة رضي الله عنها امرأة قبربة يا هيد ذات مال هنتلة وتجارة يا جناسي رابحة المعاش فربنا صوصارة وكانت وحي تستأجر الرجال رجع يا بيو كريسين سل تجارة يا جناسي كذا وتبعثوا موحي ودرسي بها جناسي إلى الشام بيو درسي ashar ka markaynu saaq qaadano waxyaabaha badan ee layliga ka iman doona inaad idinku ka dhac calaamadeysataan oo layliga qaybta dambe marka dambe wuxuu noo keenin doonaa su'aalo noo keenin doonaa waxa kamid ah nasabka khadiija sheek iyo ku oran doona waa inaad xiftido asayid khadiija bint quwaylid bin asad bin abd al-uzza bin qusay al-qurashi waa inaad saaq xiftido waxa kale ku xiga rasuulka kaleey salaatu san qaybaha dambe noo keenin doonaa waxyaabaha maaragtay layliga imika layliga ku xiga kale waxa maada qaala سيد خديجة لرسول الله عندما رجع إلى الغار وعشر كذا بيه إن شاء الله أيها بنكو قاعد دونا هو يدري ذي هاي هذا دليل قدر دواينا ترى هذا وحياة فاطمة بنت زايد بن الجند بن نصب كيد محوها وأنا ترى هذا من أعقرق بيوت قريش نصبا وحسبا وشرفا محاي أخلاق ذي السدابة هاي ذو السدابة كو كرتاي وأنا ترى هذا بأخلاق الحميدة أيها بكو كرتاي سفوين كأيلا هذا محاكم ذا الحزم والعقل والعفة رسولك يا خديجة أبترسينتها الكيب كوكل ميال في الجد الخامس في الجد الخامس أيام كوكل ميال وأنا ساتر هذا واحد شاكتا دمر كيو غور ري قبل يغور رسول النبي بورسدي خديجة أيام يا هاي سيدا وأنا ترى إن شاء الله عشر كنال كاس أيام أنو كسو قبل قبيننا عشرة الدبة أنت إنه ما ركتي عينو قارنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته